waxaanu wanaagsanahay wadaalidkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Barnaamijkan daawadeel qodobada aynu ku eegi doonno haddii Allaah awoodo la uraali ka noqdo waxaa ka mid ah halista xilligan ku soo wajahan dalka Turkiga, ciidamada Turkiga oo heegan la geliyey Mareykanka oo kumanaan askari ku soo daabulay meel aan sidaasi uga fogeyn xadka u dhexeeya Turkiga iyo Greega. Warbixin arrintan ku saabsan ayaan idin haynaa. Sidoo kale daawadeel barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dibadbaxyo aad u xoogan oo ka bilowday waddanka Tunisia. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Wahgag, waxaa cirka isku sii shareereysaa xiisadda u dhexeysa dowladaha Turkiga iyo Greega kadib markii waddanka Greega ay yimaadeen ciidamo aad u tiro badan oo dhowr kun ah, islamarkaana ka socda dowladda Mareykanka, kuwaas oo saldhig ka samaystay meel aad ugu dhow xadka Greega u leeyahay waddanka Turkiga. Qoraaga reer Turki ee Ibrahim Karagolo ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa waxa uu kaga hadlay qorshaha la doonayo in lagu go'doomiyo dalka Turkiga, kaas oo iska kaashanayaan Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka. Warbixintan oo ciwaan uu uga dhigay maxay tahay sababta dowladda Mareykanka saldhig ay kaga samaysanayso gudaha dalka Greega ayaa sidan ku bilaabanaysa. Militariga Mareykanka ayaa u beddelay magaalada Alexandropoli oo 20 kilomitir u jirta sahodinta dalka Turkiga goob ciidan, islamarkaana waxa uu geeyey ciidankiisa ugu badnaa. Waxaa hadda halkaasi soo gaaray 1000 ka mid ah taangiyada dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman, 120 ka mid ah diyaaradaha helikopterka ee weerarka fulin kara, iyo in ka badan 3000 askari, kuwaas oo uu sheegay in sidoo kale ay kaxeynayaan 400 oo gaadiidka gaashaamana, islamarkaana tan iyo bishii July la geynayay magaaladaasi. Si kastaba ahaatee, waxaa muhiim ah in la isweydiiyo dhowr su'aalood, ayuu yiri qoraagan. Su'aasha koowaad wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in la isweydiiyo militariga miyaa loo sameynayaa in lagu difaaco dalka Greega. Haddii ay jawaabtu haa tahay, wuxuu yiri, yaa tahay cidda laga difaacayo dalkaasi? Su'aasha labaad ee isweydiiya waxa ay tahay, miyaa la doonayaa in laga hortago khatarta dowladda Ruushka ee gobolka? Haddii ay jawaabtu haa tahay, wuxuu yiri qoraaga, halkee ayay dowladda Ruushka ka taagan tahay? Dhammaan caqabadaha ka taagan biyaha dhanka bari ee Mediterranean-ka iyo xasaradda u dhexeysa dowladaha Greega iyo Turkiga, ayuu hadalkiisa raaciyay Karagolo. Su'aasha saddexaad ee in la isweydiiyo mudan, ayuu ku sheegay qoraaga, militarigan miyaa loo samaysanayaa in lagu weeraro dalka Turkiga laguna go'doomiyo haddii sidaasi ay tahay? Maxay tahay sababta Turkiga loo weeraray? Ayuu yiri Ibrahim Karagol. Dhammaan su'aalahaasi ayuu si dadban haddana kaga jawaabay isaga oo ku bilaabay, ujeedada ugu weyn waxay tahay, buu yiri, in la buuxiyo ama la xoojiyo militariga shisheeye ee la doonayo in uu ku soo dhowaado deegaanada dhaca xuduudda dalka Turkiga si uu ugu yaraan ay qayb uga noqdaan farigelinta la doonayo in lagu sameeyo gudaha dalka Turkiga, taasoo la mid ah afgembigii dhicisoobay ee dhacay 15 July sanadkii 2016. Wuxuu yiri, maxay tahay ujeedada laga leeyahay in hubkan lagu sameeyo gaar ahaan goob dhanka xuduudda ah oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo aanay ka jirin, islamarkaana ku tilmaamay goob ebera? Waxaa kaloo uu sheegay in waddamada reer galbeedka ay doonayaan inay ka shaqeeyaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Turkiga, iyadoo isbahaysigaasi la doonayo in laga sameeyo gudaha waddanka Turkiga, sidoo kalena lagu weeraro danaha dowladda Turkiga ee gobolka. Si la mid ah jabhadaha laga dhisay waqooyiga dalka Suuriya, ayuu sheegay in markan ay doonayaan in jabhada kale ka aasaasaan xuduudda ay wadaagaan dalalka Greega iyo Turkiga si ay mar kale weeraro kaga fuliyaan gudaha waddanka Turkiga. Qorshayaashaasi ayuu sheegay inay noqdeen kuwa fashilmay mar haddii Suuriya laga soo weecday, lana doonayo in dhanka Greega mar kale Turkiga laga soo weeraro ka hor sanadka 2023. Si la mid ah isbahaysiga caalamiga ah ee ka soo horjeeda dowladda Turkiga oo ay dhisteen qaar ka mid ah waddamada biyaha dhanka bari Mediterranean-ka, hubkoodana ay geeyeen jasiiradda Baxrul Ij iyo sidoo kale saldhigga gantaalaha ka samaysteen xeebaheena, ayaa wuxuu yiri sidoo kale waxay doonayaan waddamada reer galbeedka inay dagaal ku soo rogaan qaranka dalka Turkiga iyo sidoo kale dadkooda. Wuxuu isweydiiyey waa maxay ulujeedka laga leeyahay abaabulkani oo dhan oo ah goob eber ah meel laga bilaabayo dagaalada. Ibrahim Karagul wuxuu yiri, waxaa muhiim ah in la isweydiiyo maxay tahay ulujeedada laga leeyahay abaabulkan oo idil oo isbahaysanaya iyadoo meel eber ah oo xuduudda dalka Turkiga ka mid ah laga bilaabayo kaliyana 20 kilomitir u jirta magaalada Istanbul ee caasimadda ganacsiga waddanka Turkiga. Waxa uu yiri, waxaa la doonayaa in la maaweeliyo suurtagalnimada ah in dowladda Turkiga ay isdhigato, sidoo kalena halkaasi laga aasaaso ururo kale. Maxay tahay micnaha madax bannaani la'aanta, buu yiri, oo ay doonayaan waddamada reer galbeedka inay sameeyaan? Wuxuu kaloo sheegay in Qatar ay tahay walaac xoogan in laga muujiyo ay tahay, sidoo kalena dowladda Turkiga looga baahan yahay in feejignaan dheeraad ah ay gasho. Qoraaga ayaa yiri,
taariikhdu wax badan ayay ina bartay, gaar ahaan dagaalkii koowaad ee dunida, waxaana uu ahaa cashir qiimo leh sidaasi si la mid ah. Waxaa muhiim ah, buu yidhi, inaan dhanka xorriyadda u dagaalno Turkigana isbahaystaan. Ujeeddada ugu weyn ayaa wuxuu ku sheegay go'doominta dowladda Turkiga la doonayo in la go'doomiyo, lagana soo horjeesto isbeddelada waaweyn ee Turkiga uu gaaray sanadihii u dambeeyey. Inkastoo dowladda Mareykanka isbahaysigaasi ay la sameynayso dowladda Griigga uu ka dambeeyey kadib heshiiskii dhanka militariga ee labada dowladood ay saxiixdeen, haddana waxay ujeedadu tahay in Mareykanka isballaarin ku sameeyo dhanka gobolka, uuna sii kordhiyo saldhigyada uu ku leeyahay gudaha dalka Griigga. Gobolkan keliya ma ahan goobta saldhiggu ku leeyahay Mareykanka. Marka la eego dalka Griigga, waxaa kaloo jira ilaa ku dhowaad 4 saldhig oo kale oo gudaha dalka Griigga ku leeyahay, laakiinse saldhiggan ayaa micno weyn xambaarsan maadaama 20 kilomitir oo keliya u jira magaalada Istanbul. Qorshaha ugu weyn ayaa ah in halkaasi lagu rakibo raadeero iyo sidoo kale qalab la doonayo in lagula socdo dhaqdhaqaaqa warshadaha difaaca ee waddanka Turkiga. Haddaba daawada qodobkan aragtidaada ka dhiibo qaybta hoose ee commentiga mahadsanid. Weli barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan Marqaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana aynu eegno Tunisia, mudaaharaadyo waaweyn ayaa waxay ka bilowdeen afaafka hore ee xarunta baarlamaanka waddankaasi oo ku taal bartamaha caasimadda Tunisia, kuwaas oo lagu diidan yahay tallaabooyinka gaarka ah ee u meelmariyeen madaxweyne Kais Saied iyo in lagu dalbanayo dibad baxidan in dib loogu noqdo waddadii dimuqraadiyadda. Hindisaha shacabka kasoo horjeeda Afgambiga, hindisahan xubnaha kasoo horjeeda waxay ku baaqeen isku soo baxyo waaweyn in laga dhigo magaalada caasimadda si loo soo afjaro xaaladdan kadib markii ay sheegeen in la hareer maray sharciga, loona baahan yahay in la difaaco dastuurka qaranka. Xubno ka mid ah xubnaha baaqida bixinaya ayaa maamulka ku eedeeyay in ay ishortaa ku sameeyeen dadka shacabka ah ee imaan lahaa caasimadda si ay uga qayb qaataan mudaaharaadyada looga soo horjeedo madaxweynaha oo ay ku baaqeen maanta oo axada. Jawhar bin Mubaarak waxa uu sheegay mar uu shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Tunis in mas-uuliyiintu ay xadidayaan hay-adaha socdaalka iyo gaadiidka si looga hortago muwaadiniinta inay yimaadaan caasimadda si ay uga qayb galaan mudaaharaadyada. Waxa uu mas-uul ka ahaa in qof kasta oo doonaya in uu gaaro caasimadda Tunis si uu uga qayb galo mudaaharaadyada, wuxuuna sheegay inay khuseyso hababka lagu caburinayo banaanbaxyada iyo sidoo kale xadidaadda xorriyadda hadalka. Ururka shaqaalaha guud ee Tunisia ayaa ka digay xaaladda adag ee bulsho ee dalka, waxayna sheegeen inay muujinayso rabshado xoogan oo dhici doona iyadoo dhaqdhaqaaqyada dadweynahana ay ku baaqayaan mudaaharaadyo, iyadoo oo sidoo kalena dadweyne fara badan ay isu soo baxeen. Kaaliyaha xogayaha guud ee ururka Samir Al-Shaafi ayaa war saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in caburinta shacabka iyadoo lagu mamarsiyoonayo xaaladda adag ee dhaqaale ay tahay arrin guuldaraysatay oo keeni karta oo keliya qalalaase hor leh iyo kicin dadweyne. Qalalaasaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ayaa ku sii kordhay Tunisia tan iyo bishii Luulyo 2025-keedii, markaasoo madaxweyne Kais Saied uu bilaabay in uu qaado tallaabooyin aan caadi ahayn oo ay ka mid yihiin xayiraadda awoodda baarlamaanka, qaadista xasanad ku-xigeenadiisa, baabi'inta guddiga ilaalinta dastuur, soo saarista sharci cusub oo wareegta madaxweyne ah, xilka qaadistii ra'iisul wasaaraha iyo xeer ilaaliyaha, iyo in uu soo dhiso mid kale oo cusub oo uu isagu un magacaawday. Xaaladda ayaa u muuqata in ay sii adkaanayso. Tunisiana waxaa lagu xusuustaa inay tahay dalalkii ugu horreeyay carbeed ee kacdoonnada shacabka ay ka bilowdeen. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano barnaamijka falanqaynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Marqaati TV ayaa intaasi ku eg. Daawade fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Haddii aad ka mid tahayna daawadayaasha dhanka Facebook nagala socdo, waxaan ka codsanaynaa barnaamijkan in aad inoo sii sheer gareyso si uu dad badan u gaaro, sidoo kalena bejkan soo falo garay Marqaati TV. Aad baad u mahadsantiin Marqaati TV. Aad baad u mahadsantiin.